xisbiga tirada dalka ayaa kulmiyay ayaa habeenimadii xalay ahayd dhalinyarada kasoo kala jeeda degmooyinka 12 May iyo weliba Axmed Dagax ee caasimadda Hargeysa waxa uu munaasabad ballaaran ugu qabtay caasimadda Hargeysa taasii oo uu ku gudoonsiinayay gabciyeerad kala duwan oo xisbiga tirada dalka ayaa kulmiyay ugu talagalay isdhexgalka dhalinyaradaasi munaasabadani waxa ka soo qayb galay masuuliyiinka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo weliba xisbiga tirada dalka ayaa kulmiyay uu hoggaaminayo maayarka caasimadda Hargeysa xilibaano iyo marti sharaf kale ugu horeyntiina waxa halkaasi ka hadlay masuuliyiinta ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliland iyo weliba xisbiga talada dalka ayaa kulmiye ee ugu horeeyay maayarka caasimadda Hargeysa iyagoona dhalinyaradan in la dardaarmay kooxda ugu wanaagsanaatay intiina halkaan fadhida ayaa gacanta loogu gelin doona hada kooxda ugu wanaagsanaa senator Geen samaka halka kala hadlayo ya koox weliba xaafad bay degantahay way ugu astaysantahay magacyada liiska la soo gudbiyay goobtaas halkaas Sinaay bay degantahay qoladaas halkaas ay degantahay qolka kooxda ugu fiicnaata insha Allah ta'ala ayaa lagu hoji doonaa masalahaana laga dhisi doonaa hadii la hayra ujeedadeenuna xisbiyaduna way tartamayaan sidaa maayirku yiri waxaana lagu tartamayaa waa cod maaha xoog haddaa aragtaan mid shalay dareeskii qaatay oo britoole meel kale u codaynaya xabaha ku qasbin xabaha bushkareynin ambaha ku qasbin isaga iyo garaadkiisa tii ilaahayna meel bau taalla laakiinse muhiimaddu waxa weeye oo hadalkay kusoo gabagabeynaya waa nimayo ballan bayn wada galay axdi bayn wada galay waxaanu idinku yeernay oo magaalada Hargeysa intaas oo 100 ama 1000 oo ciyaartooya ayaa ku nool waxa maanta la idin gartay ma aha kubadda waa ka xariibsantin maaha micneedu waxa weeyaan caanta idinkaanu idin garanay waa inaa xaafada labada xaafadood ee Axmed Dagax ama Covid-19 kamay inaa ka campaign gareysaan dad daayirtii magaalada tihiin madaxdiini baan hayo goliini deegaanka dad isku xiran oo iska war haya inay noqolaan la doonayaa imi kaba maahay hadda ka dibna inaan la raba horena waxa loo ogaa inaan kulmiyo wahayn imi kale waxaan doonaynaa inaan kulmiyo wada ahaano soo kulmiyo ma wadaheen war soo kulmiyo ma wadaheen waxaan isku ognahay inaan kulmiyo codayno dhankooda waxa halkaasi ka hadlay dhalinyarada naga ciyaareed kala gudoonsiiyay waxayna yiraahdeen waxariir koosar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.